بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا دادك إخيارتا سياسيين تا وحقراتك قبلها الصومالية داليرادا كسو قيب غلاي كلان كان لغو تاغير ايو هاول غالك عيب تركا خواريش تا اما دحوين ايو هقامين ايو رنتي كلان كان آدي آد ايو مهمو ياهي إساقا ايو كلا مكالي او بادن وكوان كان لمدا إلا قبطو وحنو هم بليين ايا عيدا مدى قلب كالسيدا ايا صوماليات نفرياشا دي قودة اوهورا ايا إلا انو هل كان سيدنا بدقليا وغشرنو هل كان سيدنا بدقليا وفردنو دل كانو وكبحو يدد كانو لباتوين كعيدا مدى قلب كالسيدا ايا تلياشو دا وانا مانا ايا وحليا هم بليو قولها ووين ايا تكاقا دين عرب تركا خواريجتا aad iyo aad baan idii hambalyeynaya sidoo kale waxaan amaanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha mudane xamsa abdi barre oo runtii muujiyay hoggaan adag inay yihiin dhibaatadii ugu weynayd ee Soomaaliya maanta qabto oo ah khawaarijta in ay hoggaan inoo ku noqdeen oo iyagu nafta hureen oo madaxweynuhu hadda muddo bil ku dhow فرنت فديو ان عادي ادبان ugu amaanaya wixii ugu wanaagsana ee hoggaan Soomaaliyeed sameyn lahaa dadka ku hor kici lahaa ayay sameeyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dagaalka khawaarijtu saddex arrimood markii lagu fiiriyo qof kasta oo mudakara oo Soomaaliyeed waa ku waajib maanta qodobka koowaad waxa weeye sidii halkan hore looga sheegay culimadii Soomaaliyeed kuwii ugu waaweynaa oo la isu keenay oo meel walba laga keenay ayaa fadwooday inay khaarijul diin yihiin oo ay waajib tahay in la dagaalamo innakuna dad muslimiina baynu nahay haddii culimadii Soomaaliyeed inoo fadwootay in ay waxa ay hayaan iyo ficilkoodu uu yahay ficil ka soo horjeeda dadkan noloshooda iyo diintooda iyo qiyamkooda iyo sharafkooda waa qof kasta waajib ay ku noqonaysaa inuu intii karaankiisa ka qayb qaato qodobka labaad waxa weeye 15 sano ayay bulshadeena baabiinayaan oo nolol u diidan yihiin oo nabad u diidan yihiin oo caruurta innagu hadda xamar baynu joognaaye meelaha gobollada jooga isagoo aan qaan gaarin aabaha iyo hooyada ka kaxaysanaya oo ka baabiinayaan marka maadaama ay ummaddii Soomaaliyeed inay noolaato sharaf yeelato diidan yihiin waajib buu inuu ku yahay dagaalka inaynu galno qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeye dad muslimiina baynu nahay ulu amri ilaahay wuxuu yidhi ha la taageero ha la adeeco ulu amrigiina madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii ayaa qorshahooda koowaad ka dhigay la dagaalanka khawaarijta marka taasina waxayna ku waajibinaysaa qodobka saddexaad inaynu adeecno oo dagaalka galno khawaarijta la dagaalanno ayaynu inaku waajibinaysaa dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ismaalihii talo taa xasan wado ka dambaysa oo khawaarij dalkeenna aynu kaga bixi karnaa jiraysa la dagaalanka khawaarijta ee madaxweynuhu wadaa Soomaaliya waxay u tahay nolol ama dhimasho ayay u tahay waxaad la socotaan adduunkii 30 sano si uun wax inoo tarayay inaan heshiinno inoo gogol dhigayay inaa taageerayay hadda dowladdan jirta iyo kuwii ka horreeyay intay soo jireenba bajetkooda 50% ka badan bixinayay wayna ka daaleen waxay leeyihiin dalkiina nabadaysta si a khayraadkiina u cuntaan khayraadka ugu badan ee adduunka ku jiraa leedihiin intaa ka badan idima biili karno idimadaba soco karno deyn cafisku waxay ka mid tahay isku tasho adigu khayraadkaaga la soo bax adigu noloshaada samayso ayay la mid tahay haddaynaan maanta dagaalka shabaab iyo khawaarijta uu kula jiro shabaab waa laga daayay khawaarij khaarijul diin weye banaanka banaankay joogaan
هدي دقال كاس لجلي واي او مدحوينها لقو قرب استاقي واي او قول ان كاني وينو كو للي سياسيين اما واحد دونان بها النقضية دونا يما انت الى برفران ويكعرر دونان ودك الصوماليين سيدي افغانستان افغانستان ماركتين ديالات دولة يسو دادكو دادكو لغة هيدا كو يسجران ماركتين ماركتين تاسا كدعي دونا marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa in dagaalka madaxweynuhu hormuudka ka yahay dawladdu hormuudka ka yahay si niyaa loo gala hadii loo gali waayo hadii loo gali waayo ee waxaan is leeyahay meel dambo aynu wax ka qabanno ma heli doono sida la sheegay dalkeena khayraad baa ku jira fursad ayaynu maanta haysanaa dhalinyarada Soomaaliyeed nolol ku yeesho نبات كويشو هل كان النقطة مال أدون كوسو شقتها أيه إنه هاي سنة ما هاي نكور تاعن شباب هاي نكور تاعن خواريش هاي نكور تاعن خواريش تاعي نكور تاعن وحان تأكيدنا يا إن دجال كاس وتشجي سكوات يا كلامات ومدى الصوماليات يا دليل هذا الصوماليات سن يا أوغلان إذا مدى لجرب يستعجو إذا مدى لجرب يستعجو وحان وحان كهما هاي رنتي ودولتنا واجب كوا واحد جرا واحد جرا وحلا ده خواريج تقرصون خواريج تقرصون فدي كدرية ده هذا درك تميت باكو أمانة وحكونا هيا سيدنا يلا هذا سيدنا يكمل فكين كرتي وخواريج تقرصون سلام مركي بين هذا وعدة دولة دوي خواريج تقرصون إمير والبكو شرتاء برو بجان كود ودا إدعاء دود ودا أمانة ودا ودا له وعدة سيداسا وين وين طلاب لك هذا إذا ماذا حتى لفتك هذا إني وأحكي سلام وخل خل لجلي إذا ماذا جسيا شاء والله جيا ومرك هذا ولد إني سمعي صار سردون قارة ودتك كده حشرة إذا ماذا كده حشرة ما له بكده حشرة وخوارج تقرصون سوق قبطة وقف كستي يلان كرا سياسي يلان كرا جناس تي يلان كرا قف عادي يلان كرا سودان يلان كرا جين يلان كرا وين إن ده الله هذا يقول لك بروبجان كود اللي دمر قوية ugu dambeyntii waxaan ku waafaqsanahay abaabul sultanka waxaan ku waafaqsanahay waxaan joogay shirkii lagu qabtay Konsi Stadium madaxweynuhu ku qabtay ee uu bulshada xamar ugu baaqay in khawaarijta lagu baxo kaalinta Muqdisho gudoomiyuhuna wuu joogaa Muqdisho waa maskaxdii Soomaaliya gobol kasta oo wax ka socdaan taageero ay uga baahantay Muqdisho dhaqankii ugu weynaa baa jooga siyaasiyiintii baa jooga ganacsatadii ugu waaweynaa baa jooga dadkii ugu aqoonta badnaa baa jooga culimadii ugu badnayd baa jooga haddii halkan la iska fadhiyo madaxweynaha la yiraahdo sidii qom Muuse ahayd fadhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qaa'idun haddii la dhaho oo madaxweynihii halka kaligiis loo diro halka iska fadhino wixii elite iyo maskaxdii Soomaaliya halka iska fadhido xildhibaanadii halka iska fadhiyaan inkastoo xildhibaano badan jiraan oo 8 ka badan ee yeelkooda inta kalena inay tagto weyn kulli in la tago dagaalka la galo weyn marka anigu reer Muqdisho waxaan leeyahay iyo ummada Soomaaliyeed oo dhanba meel kasta adduunka shabaab iyo khawaarij iyo alqaacida iyo ISS chini chan waxa lagaga guuleystay kacdoon shacab oo kaliya ma jirto meel ciidan kombada kaligii ka guuleystay ma jirto kacdoon shacab oo kaliya ayaa adduunka oo dhan meeshii kasta lagaga saaray kacdoonkii shacabka waxaan soo jeedinayaa kacdoonkii shacabka Cali Wajis way joogaan culimadii waxaa jooga saaxiibkay Sheikh Soomow dadka Soomaaliyeed culimada wax way ka maqlaan way maqlaan taladooda iyo sujeentooda way maqlaan kacdoonkii shacabka Muqdisho madax u tahay hadaan la soo celin waxayna ku qaadanaysaa waqti dheer magaalooyinka madaxweynuhu joogo magaalooyinka dagaalka ka socdo hadda wajiga koowaad ka socdana waa in la soo celiyo kacdoonkii shacabka
aad iyo aad baa u mahadsantihiin xisbiyada iyo dhalinyarada soo abaabulay kulankan aad iyo aad baan u ammaanayaa waa in shirarka noocan oo kale ahi maalin kasta muqdisho ka dhacaan maalin kasta ay baxaan gabdho soomaaliyeed oo hiil iyo taageero u ah ciidamada maalin kasta ay baxaan gurubyo dhalinyaro ah oo hiil iyo taageero u ah culimada xildhibaano siyaasiyiin annaguna waa gelaynaa diyaarta aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad ayuu u mahadsan